dawladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa shaacisay dalalka dadka ka yimaada la karantiili doono kadib markii dawladdu ay muddo 2 maalmood ah dib u fasaxday duulimaadyadii caalamiga ahaa oo ay hore u xanibtay. warqad ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya oo tixraaceed waa war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya oo sida lagu sheegay tixraacaysa war-saxaafadeedkii ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee soomaaliya maanta oo taariikhdu ahayd 21-ka bisha 3-aad 2020 ee lagu fasaxayay diyaaradaha ka imaanaya wadamada dibadda ee soo gelaya soomaaliya muddo 2 maalmood ah waxay wasaaraddu sheegtay in la karantiili doono 14 maalmood dadka ka imaanaya wadamada shiinaha waa wadanka shiinaha dalalka yurub maraykanka koonfurta kuuriya australia canada turkiga pakistan masar hindiya imaaraadka carabta maleysiya sacuudiga iyo koonfur afrika oo ka mid ah wadamada sida ba-an ugu saameeyey xanuunkan ayay dowladda federaalka ah ee soomaaliya waxay sheegtay in muwaadiniinta ka yimaada la karantiili doono dowladda ayaa sheegtay in duulimaadyada dalka ay fasaxday muddo 2 maalmood ah si ay dalka u yimaadaan muwaadiniin soomaaliyeed oo caalamka ku xayiran garoomadooda duulimaadyada ayaa la joojin doonaa muddo 2 maalmood ah kadib markii ay dalka yimaadaan dadka soomaaliyeed ee ku xayiran qaar ka mid a garoonada wadamada caalamka sida ay sheegtay wasaaradda gaadiidka ee xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya puntland ayaa ka jawaabtay eedeen wasiiro ka tirsan xukuumadda soomaaliya shalay ay u jeediyeen kuwaas oo ka mid ahaa wafdi ka tirsan dowladda soomaaliya oo ka qayb galay shirkii dhowaan ka qabsoomay magaalada garoowe kadib markii shalay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee soomaaliya oo ku sugnaa magaalada garoowe ee caasimadda puntland ay kasoo horjeesteen warmurtiyeedka kasoo baxay shirweynihii wadatashiga ee maamulka puntland ayaa arrintaasi waxaa maanta ka hadlay wasiiro kale oo ka tirsan maamulka puntland wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee puntland maxamed cabdiraxmaan dhamacad oo warbaahinta kula hadlayay magaalada garoowe ee caasimadda puntland ayaa gaashaanka u daruuray qodobada ay shalay shaaciyeen wasiirada ka tirsanaa xukuumadda soomaaliya ee shirkaasi ka qayb galay isagoo guud ahaanba meesha ka saaray in wasiiradu ay wax talaa ku lahaayeen kulamadii ka dhacayay magaalada garoowe shirkuna uu ahaa shir u gaar ah odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee deegaanada maamulka puntland warmurtiyeedku kama hadlin mana soo qaadin danaha gudaha ee dowladahaas xubnaha ka ah dowladda federaalka laakiin warmurtiyeedku wuxuu ka hadlay dowladda dhexe sida khaldan ee marindarada ah ee u adeegsanayso ciidanka qaranka oo loogu talagalay dadka inuu ka difaaco cadowga amnigiisana sugo halkii taa la samayn lahaana sida haatanba ka taagan deegaanada qaarkood oo ay ka mid tahay jubbaland khaasatan gado sida lagu xusay warmurtiyeedka ay dowladdii u isticmaalaysa ciidanka iyadoo cadowgu uu fadhiyo xamar wadooyinkiisa oo wadooyinkii kala xiran yihiin oo la mari laayahay oo qaraxyadii dagaal ka socdo oo aan afgooya la tegi karin oo aan balcad la tegi karin in ciidanka inta diyaarada lagu qaado la geeyo jubbaland si khalkhal loogu geliyo amniga iyo dowladnimada ka jidha arrintaas weeye arrinta uu ka hadlay warmurtiyeedku waxaana rabnaa dadka raba inay iska rogaan eedda oo ay u wareejiyaan meelo kale inaan laga aqbalayn lana ogyahinaan xusno wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka puntland maxamed cabdiraxmaan dhamancad waxa uu sidoo kale sheegay in safarka lagu wadayn dhowaan uu ku yimaaday magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dane uusan ahayn mid uu doonayo inuu heshiis la gaaro madaxweynaha soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare xasan cali qeyre islamarkaana keliya uu magaalada muqdisho u imaanayo sidii puntland ay u qabanqaabin lahayd shirweynaha wadatashiga ee lagu wado inuu ka dhaco magaalada garoowe ee saamilada siyaasaddu ay isugu tegayaan ajiday in madaxweynuhu ku dhawaaqay ayna ka soo baxday golaha wasiir golaha xukuumadda in madaxweynuhu uu safar ku mari doono caasimadaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo caasimadda soomaaliya ee dowladda federaalka saldhigga u ah si loogu sameeyo gogolxaar shirka shirweynuhu ku baaqay inuu ka dhaco dowladduna aqbashay halkan gogasha halkan la dhigay
Puntland ay dhigtay garow ay dhigtay ma aha safarka madaxweynuhu waxaan rabnaa inaan cadeyno safarka madaxweynuhu inuu sanahayn safar shaqo iyo wada hadal lala gelayo dawladda federaalka laakiin safarka madaxweynuhu waxa weeye inuu u gogol xaaro gogosha fidsan ee ummada reer Puntland ay fidisay ee dawladduna ay fulinteeda leedahay ay ka balan qaaday ee halkan la dhigi doono inuu u gogol xaaro oo uu ku soo dhaweeyo madaxda dawladda federaalka iyo madaxda dawladaha xubnaha ka inay yimaadaan gogoshaas oo ay soo ajiibaan laakiin ma ahan in Puntland ay wada hadal kula soo galayso dawladda federaalka xamar sida meelaha qaarkeed loo dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland maxamed daban cad ayuu ahaa xukuumadda soomaaliya waxa ay sheegtay inaysan hadda qorshaha ugu jirin qaadashada deyn cusub kadib markii soomaaliya laga cafiyo deynta lagu leeyahay oo uu wasiirka maaliyadda maanta sheegay in dabayaaqada bishan la filayo in soomaaliya deynta laga cafiyo wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya cabdiraxmaan ducaale beele oo maanta shir jaraa'id warbaahintu qabtay ayaa waxa uu sheegay in 20-ka bishan hay-adda lacagta adduunka ee IMF ay ka cafinayso deyntii ay ku lahayd soomaaliya waxa uu sheegay wasiirka in bangiga adduunka iyo bangiga horumarinta afrika ay soomaaliya u cafiyeen inta badan lacagihii ay ku lahaayeen balse ay hartay lacagtii IMF ta ay ku lahayd soomaaliya waxa uu intaa ku daray in arrimaha deyn cafinta soomaaliya ay garab ku siiyeen wadamada ingiriiska norway iyo talyaaniga oo bixiyeen inta badan lacagihii lagu lahaa maanta deymihii lanagu lahaa ee IFIska qolooyinka la dhahay nagu lahaayeen ee ay ka mid yihiin African Development Bank iyo World Bank iyo hay-adda lacagta adduunka intoodii badneyd waa la dhaafay IMFkii la hadhay IMFkuna bisha 2022-keeda waa dhaafaya in institutionska lacagta adduunlahi waxba ma kansal garayn karaan qaanuunkooda diideen hab baa la sameeyey marka hab ayaa la sameeyey lacagtana laynooga dhaafo iyaguna aanay lacagtoodii u waayin ayaa la sameeyey habkaa bridge financing baa laga bridge financing ayaa la yidhaa world banku lacag bay inagu lahaa lacagtoo inagu lahaa inagama kansal garayn karo qaanuunkooda ma ogola waxaan ogolayn dalalka 190-ka ee wadale ayaan ogolayn wax la kansal garayo marka maxaa la samaynayaa banku laakiin wuxuuna siin karaa lacag deeq wayna siin karaa banku deeq wuunu hayaa deeq laynama siin karo ilaan deynta iska bixinno deyntana isaga inagu leh mana kansal garayn karo waxaa la doonayaa marka wadan isa soo taaga oo yidhaahda 300 million 500 million aad ku leedahay soomaaliya anigaa bixinaya maantan ku siinaya anaa maanta ku siinaya markaan ku siiyo maanta deynta waad ka kansal garaynaysaa ko 500 lacag u dhigatana soomaalidaad siinaysaa laba dabeetanaanay dibi siinaya haddaanay dalalku nala duubnay ingiriisku haddaanu nala duubnay haddaanay norway nala duubnay haddaan talyaanigu nala duubnay lacagaha qaarkood may baxeen leanna meel bridge ayaa loo baahay bridge IFIska deyntooda halkaas ku dhamaata wasiir beele oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in aan soomaaliyada hadda loo ogoleyn inay qaadato deyn dowladda soomaaliya aysan qaadanayn wax deyn ah balse bedelkeed ay helayaan lacago deeq ah waxa weeyaan sidaan kusoo socnay haddaan ku socon haddaan ka bayd baydhoon simbiriraxna waxa mahagaagayaan runtu waa sidaa wey laakiin haddaan tabtaa kusoo cunno saa u socono wax wanaagsan ayaan filan marka waxay naga soo gelayaa marka oo deeq ah deeq ah waan deyn ahayn please qofkii lahaa deyn bay soomaalidu qaadanaysaayo deyn ma qaadanayno qaadanna mayno we have no appetite for deyn tii deynti hore madaxna waxaan odhanay midka labaad legali lama ogolaba inay deyn qaadanay marka waxaa ayaa deyn ku siinayaba haddaad irresponsible tahay ood meelaha suuqa intaad gashay deyn soo qaadanayso waxaan kale unbaa lagaa joojin doonadaada annagu ma rabno dowladdani ma rabto deyn la qaato mana qaadanayno deyn dadka qaar baa waxay leeyihiin soomaalidu waxa deynta looga deynaya dad soomaaliya saa wadlay ka war waxa deynta looga deynaya deyn kala qaataan oo dabeetana maxay ku sameyn deynta ma qaadanayno deyn anaa kuu sheegay ma qaadanayno haduu markaad halkan timaado deyn qaadaa dad doonso ya laakiin maanta dowladdani abitaid uma haysa deyn mana qaadanayso intaasoo dadka loo adduunka loogu talagalo deeqaan helayna maxaa deyn ku falay irresponsible weyaan hadday deyn qaadasho adeer ugu dambeyn wasiirka wasaaradda maaliyadda soomaaliya cabdiraxmaan ducaale beele ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan dad dacaayad ka fidinaya arrimaha deyn cafinta iyadoo dhowaan ay jireen aqoon-yahano iyo siyaasiyiin sheegay in aanay jirin wax deyn ah oo laga cafiyey soomaaliya dadka intiisa badani deyn in laynagu leeyahay waa rumaysan yihiin laakiin marmar waxa aan arkaa qof iyo laba ka hadlaya inaan deyn laynagu lahay inaan deyn laynagu lahayn waxaan arkaa niman gidaar jafaya ay hoos taagan yihiin oo ay kaga go-aan tahay gidaarkaas inuu soo dumo gidaar hoos taagan tahay maa jabsa suuqa kuga dhici maayo oo kugu dumi gidaarkaasa kugu dumi adiga ayaa maxastaadaba dhulku gelin marka anigu waxaan ku talinayaa dadka wax bawsadeeyo waxna waa waxbarasho waxna waa bawsasho labadaa soomaalida way kala taqaanaan ninkaaf soomaali ay qaadan
qofkii wax bawsadeeyo sidaad u malaynaysa adeer maahe anu waxaan kugula talinayaa inaad wax akhrido wax akhrido cilmigu makhaayadaha ma yaallo cilmigu dhulka laga bartu yaallay waxaan ku talinayaa inaad adduunka kale waxay maanta soomaaliya ka sheegayaan aad akhrisato dabeetana maan kaagala kaasho gidaarkaa duniyuun aan macno lahayn adaad lafta hajabini waxaad fahmi doontaa haddaad wax akhrido in adduunku leeyahay wadanadii ku tartamay inay wadadaas soo maraan wadada adayn cafista soo maraan oo aan inagu nahay kii 70-aad wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya cabdiraxmaan beyle oo ka hadlayay qorsha waa xukuumadda soomaaliya oo sheegtay inaanay xilligan qorsheyneyn inay qaadato deyn cusub kadib markii xukuumadda sida uu sheegay laga cafiyo bishan dabayaaqadeeda deynta lagu leeyahay soomaaliya.